Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuhu, kulanti wacan oo wanaagsan walaalayaal. Muuqaalkan waxa aan jeclahay maadaama bulsho Soomaaliyeed oo fara badani ay ku nool yihiin dalka Turkiga, jaaliyadna ay noqdeen, in aan jaaliyadda Soomaaliyeed ku wacyigeliyo qayb ka mid ah dhaqanada dadka Turkidu ay leeyihiin. Taasi waxa ay saacidi kartaa ama ay fududayn kartaa in ay isfahan ku wada noolaadaan jaaliyadda Soomaaliyeed iyo bulshada ay martida u yihiin ee Turkida. Haddaba muuqaalkan waxaan idinku soo gudbin doonaa 13 qodob ama 13 dhaqan ama caado oo ay Turkidu leeyihiin. Marka aad aragtid caadooyinkan iyo dhaqanadan ama aad fahantid, waxa aan rajaynayaa in aanad la yaabi doonin ama ay kuu sahli doonto in aad ugu yaraan fahantid in ay yihiin caadooyinkii iyo dhaqanadii ay dadku lahaayeen. Qodobka koowaad waa qaabka salaanta. Turkidu waxa ay leeyihiin 6 qaab oo ay isu salaamaan. Salaanta ugu horeysa waa qaabka gacan-qaadka ama labada gacmood ama handshaking in la isku sameeyo. Qaabka labaad ee la isu salaamo waa in labada dhaban midba mar saa la isu taabsiiyo oo la isdhunkado iyadoo aan afka la isa saarayn ama qofka jirkiisa aanad afkaaga taabsiinayn. Waa qaabkan labaad isna. Qaabka saddexaad waxa weeye in la isku salaamo madaxa labadiisa gees ee ugu horeeya oo midba mar la istaabsiiyo sida muuqaalkan idinka muuqata. Qaabka afraad waa in labada qof ee isa salaamaya ay laabta isgeliyaan ama ishaagareeyaan. Waa qaabkaasna idin muuqda. Qaabka shanaad ee Turkidu ay isu salaamaan waxa weeye salaan laga soo gaadhay xadaaradoodii Cusmaaniyiinta oo ah qofku inuu gacanta laabta saaro, waana salaanta iminka madaxdooda iyo mas-uuliyiintoodu ay si gaara u isticmaalaan waqtiga koronaha lagu jiro. Waa iyana muuqaalka idin muuqda. Qaabka u dambeeya ama lixaad waa salaanta dadka waaweyn ee awoowaha iyo ayeeyada iyo marka la salaamayo oo caruurta ama dadka dhalinyarada ahi ay gacanta waalidka qabtaan oo gacanta waalidka xaggeeda hore intay qabtaan ay dhunkadaan. Waa sidaa iyana idin muuqata. Lixda qaab waa qaababka salaanta Turkida. Haddii aad aragtid mid ka mid a, ha la yaabin, waxa aad u fahantaa inay tahay dhaqan ay leeyihiin ama qaab salaan ay leeyihiin. Labo, dadka Turkida dhaqanadooda waxaa ka mid ah cabitaanka shaaha. Bulshada Turkida ee cilmi baadhis la sameeyey waxa ay sheegeen in qofka Turkigii uu cabo 3.5 kilogram oo shaaha uu si joogta u cabo. Macnaheedu waxa weeye aroortii, duhurkii, habeenkii, meel kasta oo aad soo fadhiisatid waxa lagugu marti qaadayaa waa shaah, waqtigu kulaylaha ahaado, qaboobaha ahaado. Taa macnaheedu waxa ay ku siinaysaa haddiiba shaah lagugu marti qaado in aanad diidin, waayo dhaqan ahaan ma yaqaanaan qofka shaah lagu marti qaado inuu diido. Haddii aad u timaadid qof Turkiya oo uu shaah kuu shubo oo aad laasatid, waxaa laga yaabaa si otomaatiga isagoo aan ku weydiin shaah kale ma u baahan tahay inuu mar labaad koobkii kugu shubo. Haddaba si aad u caddaysid in aanad shaah u baahnayn, malqaacadda yar ee koobka ku jirta dul saar. Koobka afkiisa malqaacadda saar. Taa macnaheedu waxa weeye shaahii intaas igu filan oo shaah kale ma doonayo. Shaahooduna shaah adag oo markaa rinjigu uu ku badan yahay weeye. Qodobka saddexaad waxa weeye tixgelinta iyo ixtiraamka dadka waaweyn. Sida caadiga ah marka aad saaxiibka hooyadii u timaadid, waxa aad odhanaysaa magaceeda iyo anne ayaad ku daraysaa. Tusaale ahaan, Aisha anne. Aabbaha saaxiibka marka aad u timaadid, waxa aad ku daraysaa magiciisa iyo baaba. Anne iyo baaba waa aabe iyo hooyo. Marka qofkii waayeelka ahaa waxaad odhanaysaa aabe iyo hooyo haddii uu saaxiibka aabihii ama waalidkii uu yahay. Haddii uu yahay qof weyn oo waayeela oo aanad garanayn, tusaale ahaan islaan waayeela ayaa kula kulantay, haddii aad magaceeda garanaysid, heblatayze baad odhanaysaa
ama habar yar. Sidoo kale, odayga aanad garanayn hebel amja. Marka kelmadaha ixtiraamka ah ay u isticmaalaan dadka waaweyn. Dadka Turkiyadu sida caadiga ah dhaqanka waa laga yaabaa cid khilaafta oo dhalinyarada inaad aragtid. Sida caadiga ah dhaqanka waxa weeye marka aad albaabka ka baxaysid qofka weyn ayaa ka horeynaya. Marka hore jaan iska siinaysa dabadeedna uu ka baxayaa. Sida caadiga ah ixtiraamka dadka waaweyn dhaqankooda ayay ka mid tahay. Waana waxa keenay salaantii aynu sheegaynay gacanta in la iska dhunkado. Aynu sheegaynay waxa keenay waxa weeye waa ixtiraam dadka waaweyn ama waayeelka la ixtiraamayo. Diintana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inoogu soo dejiyey inay dadka waaweyn ixtiraamno. Xadiidkii nabiga sallallahu calayhi wasallam ee Imaam Tirmidhi uu warinayay, Imaam Al-Albanina uu ku sheegay saxiixa inuu yahay, wuxuu ahaa inna min ijlaali Ilaahi tacaala ikraamu dhi shaybati lmuslim. Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah in la ikraameeyo oo la ixtiraamo oo la qadariyo qofka muslimka ah ee cirada leh, yacni waa qofka weyn ee muslimka ah. Marka ixtiraamkaasna dadka waaweyn ayay u sameeyaan. Ixtiraamka waxaa isna soo gelaya qofka aad aragtid inuu kaa yar weyn yahay oo ragga ah, magiciisa iyo waxa aad ku daraysaa aabay oo ah walaalkaygii weynaayo. Tusaale ahaan waxaad odhanaysaa muraad aabay. Gabadha aad isleedahay way kaa yar weyn tahay, iyana waxaad ku daraysaa magaceeda abla, sida Narmin abla. Taa macnaheedu waxa weeye waa ixtiraam. Qofkan inuu walaalka oo kaa weyn yahay aad u tilmaamaysid ama aad ku ixtiraamaysid ayay muujinaysaa. Qodobka afraad, kabaha oo la iska bixiyo guriga marka la galayo. Dalka Turkigu waa dal u badan dhinaca qabowga. Inta badan guryuhu waxa ay leeyihiin kaba loogu talagalay guriga gudihiisa kaliya in lagu socdo oo aan banaanka loola bixin. Sidaa awgeed ba albaabka marka aad soo gashid waxa laga yaabaa in lagu siiyo beer kaba ah oo aad gudaha ku joogtid. Marka inaad banaanka kabaha ku soo bixisid waxa ay ka mid tahay dhaqanada iyo caadooyinka ay dadka Turkidu leeyihiin. Shan, marka aad martiqaad ka heshid qoys Turki ah waa in aad sii qaadataa ama aad u sii qaadaa hadiyad. Hadiyaddu waxa ay noqon kartaa xoogaa macmacaan ah oo aad sii qaadid ama flower ama ubax aad sii qaadid. Intaasi waa hadiyad. Nacnacna ha ahaadee wuxuun hadiyad ah waa inaad sii qaadaa adoo faramaran oo u tegay qoysku marti qaaday. Dhab ahaan Turkidu uma arkayaan wax aad u qurux badan, waa laga yaabaa inaan lagu odhan maxaad wax u soo qaaday, laakiin dhaqan ahaan uma arkaan inay tahay wax qurux badan. Qodobka lixaad waxa weeye wada qaybsiga cuntada. Waxa aad ku aragteen musalsaladooda taariikhiga qayb ka mid a in qofka waayeelka ama mas-uulka guriga ama aabaha ahi uu gees soo fadhiisto, labada dhinacna ay qoysku ka soo fadhiistaan. Xabadda roodhiga oo roodhigu waa cuntada ugu badan ee Turkidu ay cunaan ayuu marka hore kala jarayaa, dabadeedna midna dhinacan u dhiibayaa midna dhinacan. Qof waliba intuu sii kala jaro ayuu qof kale u sii dhiibayaa. Macnaheedu maaha xabadda keliya taalo la qaybsanaya, laakiin cuntada la kala qaybsanayo ayay waxay u arkaan inay baraka ku jirto oo qoyskii isku xidhnaantiisii ay qayb ka tahay. Turkidu cuntada la qaybsanayo wax weyn bay u arkaan. Waxaa laga yaabaa qofka jaarkaaga adreskaaga ahi hadduu ogaado inaad xanuunsanaysid in uu ku keeno shoorba ama xasaa waxa carabiga lagu yidhaahdo, in uu kuu keeno oo uu kuu soo sameeyo cunto yar oo uu kugu marti qaado oo ku siiyo. Sida caadiga marka aad weelka rabtid inaad u celisid adiguna cuntaha ka sii buuxin, mar kale oo fursad kale la sug. Hadduu ku marti qaado qof Turkiyi, inta badan isagaa bixinaya wixii aad cunteen. Ma yaqaanaan waynu wada soconaa, hudheel baynu tagnay, hebelow adna intaada iska bixi ana intayda ayaan iska bixinayaa. Waa in labada qof uun u bixiya. Todoba, hoos u dhigidda ama sharaf ridida calanka Turkigu waa dembi aad u weyn. Dadka Turkidu waa dad xagga wadaniyadda ku xoog badan. Sidaa awgeed baa dastuurkooda waxaa ku qoran qofka calanka Turkiga soo dejiya, dhulka ku jiida, guba, sharaf rida,
xukunkiisu waxa weeye sanad ilaa saddex sannadood oo xadhig ah. Soo ma aragtid calanka Turkiga oo hoos loo dhigay? Maldhowd waxaan arkaya nin youtuber oo carab ah oo wuxuu leeyahay xeerarkooda waxaa ku jira haddii uu qof Turkiya arko qof calankii dalka hoos u dhigayo oo raba dhulka inuu ku jiido oo uu dilo in aan xeer ciqaabeedkii qof dilay la marinayn. Qof dilay xeer ciqaabeedkiisii in aan la marinayn. Marka aad bay calankooda u qiimeeyaan, meel xun ha ku xidhin, waxa ku masmasixin, dhulka ha ku jiidin, ha sharaf ridin. Calankoodu qiimo weyn ayuu ugu fadhiyaa. Sidoo kale waxaa qiimo weyn ugu fadhiya Ataturk. Waa ninkii dalkan aasaasay. Soomaali badan iyagoo xamaasadaysan bay dalka yimaadaan oo aaminsan dowlad Islaam buu ninkan riday, waxaan uu sameeyey, dhinacan uu sameeyey, cid kalaa soo dirsatay Israa'iil, wax sheeko noocaas in la keeno. Dalka Turkiga ninka in xitaa jokes lagu sameeyo, yacni wax kaftan in lagu sameeyo lama ogola. Qofka aflagaadeeya ama ninka wax ka sheega xukunkiisu ilaa saddex sannadood oo xadhig ah iyada oo waxyaabo culus loo dirayo ama shaqooyin culus loo dirayo ayuu gaadhaa. Waa wax ka sheegidiisa kaliya. Goobta uu ku aasan yahay in iyada lafteeda wax lagu sameeyo ama dembi lagu sameeyo lama ogola. Ninka dalka kharash badan baa kaga baxa, xabaashiisa waa la ilaaliyaa, waa goob booqasho oo dalxiis. Allahul Musta'aan wuxuu leeyahay bankiyo shaqaynaya oo magiciisa weli ku furan, hay-adaha ku furan, sanad kasta markuu dhashay baa la xusaa. Marka nin qiimo yar ma ahe, isna inaad aflagaadaysid iska ilaali. Qodobka sideedaad, dadka Turkidu waa dad inta badan marka ay wada hadlayaan jecel kelmadaha ixtiraamka in la isticmaalo. Qofka aanad garanayn ama mas-uulka ah marka aad la hadlaysid waxa aad odhanaysaa fulaan bey, magiciisii baad sheegaysaa, dabadeedna sayid ama mudane ayaad ugu daraysaa. Tusaale ahaan Mahmed bey, mudane Maxamedow baad odhanaysaa. Gabadh marka aad la hadlaysid iyana haddii ay tahay gabadh yaro weyn waxa aad ugu daraysaa Hanim ama Muru, oo waxa aad odhanaysaa magiceedii oo aad ku dartay magacan kale, Haliima Hanim ama Zainab Hanim. Marka kelmadahaasi isticmaalaan dadka Turkidu marka ay wada hadlayaan waxa ay dhaqan ahaan u leeyihiin in uu qofku kugu soo dhawaado, laakiin taabasho aanay jirin. Waxa laga yaabaa dad badani qofkan sanka kaasoo gelaya muxuu yahay inuu isyidhaahdo ama uu dhibsado, laakiin iyaga waxay ka tahay si wadahadalkeenu uu u noqdo wadahadal saaxiibtinimo, walaaltinimo, wanaag ku salaysan inuu noqdo, inuu kuu soo dhawaado ayuu jecel yahay qofka Turkigu. Marka iyana haddii aad aragtid ha u qaadan inuu qofkani xumaan kugu soo dhawaanay. Dhaqanka sagaalaad oo ka mid ah dhaqanada Turkida, dhab ahaanna Soomaalidu ay aad u fahmi waayeen, waxa weeye qaabka ishaaraadka ama tilmaamaha waynu ku kala duwannahay. Tusaale ahaan qof Turkiya haddaad tidhaahdo waxaa ma haysaa, uu ku yidhaahdo, macnaheeda waxaa laga yaabaa markuu ku yidhaahdo inaad si kale u fahantid, laakiin waa maya. Innaga qofka saa ku yidhaahda waxaa laga yaabaa ama madaxa kor u gundhiya inaad u fahmi lahayd haa, laakiin qofka saa ku yidhaahda aad maya u fahmi lahayd. Iyaga sidaa ma aha, waxaa laga yaabaa saa inuu ku yidhaahdo oo ay tahay haa, saa inuu ku yidhaahdo ama uu ku daro iyo kelmad yar yani sanqad noocaas oo kale ah uu ku daro oo uu kula jeedo maya. Marka inaad taa fahantid waa lagama maarmaan. Sidoo kale dadka Turkidu waxyaabaha ay dhaqan ahaan ceebta u arkaan ama aanay jeclayn samayntooda waxaa ka mid a qofku inuu farta saa kugu soo fiiqo, qofka kula hadlaya inaad saa farta ugu fiiqdid Turkidu ma jecla dhaqan ahaanna uma fiicna. Calaamado innagu aynu si caadiya u aragno oo iyaga xaggooda ceeb kaa baa jirta. Tusaale ahaan calaamada qofku saa leeyahay oo okay u taagan, iyaga xaggooda ceeb bay uga muuqataa. Marka ha isticmaalin inta aad Turkiga dhex joogtid. Caadada ama dhaqanka tobnaad, marka aad joogtid goob ay dadku wada joogaan, park la wada fadhiyo ama garden la wada fadhiyo, fadlan waxaa fiican labadaada lugood in aanad isa saarin. Haddiiba aad isa saartid labada lugood, waxa aad hubisaa
cagtaada hoose in aanay ku jeedin qof kale. Waayo dhaqan xumo ama tarbiyad xumo ayay u arkaan. 11 waxa la yidhaahdo at-taxarrushul jinsi ama waxa aan u bixiyay damac dareen in uu xaraan ka yahay ama mamnuuc ka yahay dalka Turkiga. Taxarush waxa la yidhaahdaa ninku in uu gabadha isku dayo in uu yani dareen ama u soo bandhigo ama taabto ama hadal ahaan hadal dareen iyo baahi lab iyo dhadig kala hadlo iyadoo aan markaa raalli ka ahayn. Waa wax qof la khasbayo, dhaqan ahaan waa mamnuuc. Guud ahaan dadka Turkidu waa dad xagga dumarka marka la yimaado ama ragga Turkigu xagga dumarka marka la yimaado aad baahinaasahoodu u sarreeya. Arrintan waxaan uga faa'iidaysanayaa inta aanan gelin qodobkan. Waxa aan uga faa'iidaysanayaa dhaqan ahaan Soomaalidu waxa laga yaabaa dhaqanadeeda ama mahmahyaheeda waxaa ka mid ah gabadhu waxa ay shirisaa kun, kowna way ka doorataa. Dadka Turkidu waxaa ma yaqaanaan labada qof ee haasaawuhu ka dhexeeyo Turkiga. Waxaa laga yaabaa haasaawahoodu inuu soo bilowday dugsigii dhexe markii ay joogeen, dugsiga sare ay ku dhameeyaan, jaamacad ay ku dhameeyaan, daacadna ay isu yihiin. Dhacdooyinka aan anigu halkan ka maqlay waxaa ka mid ahayd gabar Soomaaliyeed oo nin Turkiga la sheekaysatay. Markii ay la sheekaysatay oo ay isfahmeen oo waxyaabo badan, iyana dee sidii caadiga ahayd ee isku xislahayd iska waqtiga uun ku lumi ninkan Turkiga, maalintii dambe ayuu wuxuu arkay iyadoo wiil Soomaaliyeed la socota oo gacanta haysata. Ninkii waa buu xanaaqay, gabadh intuu soo qabtay oo ayuu dhirbaaxay. Booliskii u tagtay, booliska markii loo sheegay saasay wax u dhiceenna la yidhi, waxay dhahaan dee waad khaldan tahay, nin baaba la socotay, nin kale maxaa kugu daray ayaa la yidhi. Soo ma aragtid markaa inay dil gaadhaa suuragala. Dadka Turkidu xagga hinaasaha aad bay ugu adag yihiin. Fadlan gabdhaha Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa Turkida dhexgalkooda inaga daaya, inaga daaya dadka Turkida ah, oo dadka aynu isfahmayno, isdhaqan fahmayno, la xidhiidha oo la hadla ayaan tal ahaan kusoo jeedin lahaa. Haddii aan usoo noqdo qodobkan, caadada Turkida ka mid ah ama dhaqanadooda ka mid ah, xeerarkoodu waxa ay qabaan ninka gabadh wax ka doono oo si khaldan wax uga doona in xeer dambiyeed uu yahay. Qaabka wax looga doono waxa aan ku tilmaami karaa 3 qaab. Qaabka koowaad waxa weeye qofku in uu isticmaalo erayo ama hadallo tilmaami kara labadan qof, yacni baahi inay jirto tilmaami kara. Qaabka labaad waxa weeye in uu isticmaalo qofku imaaat ama yacni aragti, xitaa waxaa xaaraan ah oo ay gabadhu kugu soo dacweyn kartaa inaad aragga aanad ka jeedin oo aad si yacni dhiibli u eegtid ama xubnaha jirkeeda qayb ka mid aad u eegtid. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa jira dad aad is odhanaysid tolow ma xabsi bay ka soo baxeen oo xabsigii baa lagu celin doonaa, gabdhaha Turkida siday u eegayaan. Dhaqan ahaan waa wax lagugu dacweyn kare ugu, waa wax lagugu dacweyn karo, ha eegin. Qofka lagu helo in uu gabadha eegmo ama hadal uu ku abayuusay waxaa xukunkiisu uu yahay 3 bilood ilaa 2 sannadood. Xadhigga ugu yar waa 3 bilood. Marka maxaaba dembi ku gelinaya, xabsi ku gelinaya? Haddii aad gacan ula tagtid iyadu waa dembi weyn, xeer ciqaabeedkeedu aad buu culus yahay haddii aad gacan ula tagtid. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa inay fahmaan nin Turkiya hadduu kugu soo xadgudbo xeerka iyo waxaad la tegi kartaa dacwad baad ka gudbin kartaa. Ha is odhan waa Turki dalkiisii buu joogaa. Hadduu ku aflagaadeeyo ama si xun gacan kula soo doonto, fadlan waxaad isku difaacdaa sharciga dalka. Dhaqanka 12aad waxa weeye in aanad fadhiisan gabadh dhinaceed iyadoo meelo bannaan ay jiraan. Tusaale ahaan baska marka lasoo fuulo, haddii aad arki kartid inay booses bannaan yihiin oo meelo kale ama rag aad la fadhiisan kartid, in aanad horreysin inaad gabadh soo ag fadhiisatid. Hadal in aad la bilowdidna macnaheedu waxa weeye gabadhani in aad tahdiid ama hanjabaad ku tahay ayay dareemaysaa. Marka iyana
xeer ahaan ama dhaqan ahaan Turkidu ma laha oo ma jecla. Meelaha caamka ah ee la fadhiisto adigoo boos banaan helaya inaad gabadh ag fadhiisatid waxay tahay calaamad muujinaysa dhaqan xumo in aad u socotid calaamad muujinaysa weeye. Qodobka u dambeeya ee 13-aad waxaa jira caadooyin iyo dhaqano ay Turkidu leeyihiin oo xadaarada hore ka soo jeeda, laakiin dadkeennu marka ay arkaan laga yaabo inay la yaabaan. Waxaa ka mid ah guryaha inay ku xidhaan il buluug ah oo ay tilmaamaan in ay isha iyo sixirka iyo waxaa ka ilaalinayso. Gawaadhidaad ku arkaysaa, meheradahaad ku arkaysaa, furayaasha ay sitaan baad ku arkaysaa, waa wax dhaqan ahaan ay Turkidu isticmaalaan. Ha la yaabin, hana aflagaadeyn, si fudud kuma bedeli kartid dhaqanka. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha ay leeyihiin qofku marka uu safro in biyo la daadiyo oo raadkiisii biyo lagu daadiyo, dabadeedna la yidhaahdo suugibi git gaal, qofku sida biyaha u tag oo u soo noqo in la yidhaahdo. Waa duco, iyana waa dhaqan ay leeyihiin. Dhaqano badan oo aynu ku kala duwannahay ayaa jira, ama adkaarta salaada kadib la akhrinayo ha noqoto, qaababka ay wax u akhriyaan ama jamaaciga isula akhriyaan, waxyaabahaas oo dhan dhaqanba iyaga u tahay. Waana wax madaahibta ay haystaan ama madhabta ay haystaan ay ka soo gaadheen. Marka ha is odhan kelmad aad tidhi baa wax ku bedelaysa. Fadlan sida aad bulshada ugu timi oo ku aragtay u fahan ula dhaqan. 13 qodob baan insha allahu jecelahay inaan ku soo koobo. Waxaan rajaynayaa in bulshadeenna halkan ku nool iyo bulshada aynu martida u nahay isfahan iyo walaaltinimo aynu ku wada noolaano. Inta aynu kulanka xiga ku kulmi doono, waxa aan idinkaga tegayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.